مدح وينها دولت قبلت كجوبلان احمد مدوبي ايا توبر وصحري عطوبيا كمن غنى يا عيدان كدراويشتا دولت قبلت كجوبلان توبر ككدب ايو لها اللي بقلال كترسان عيدان كان وحاو شاقاي ان لقدون ايو اني حريان ديقان اذا كمقان قاعان تمامون كجوبلان مدح وينها وحاو شاقاي ان توبر وناكسان ايقاتين وحاو نسيسو كلا اماني معلمين تا ايشيسو كلا تليها الدوكسيقا او شاقاي ان وقت بدن لغو بحي عيدان كان waxa uu sheegay heebada ciidanka inay ka muuqanayso goobta ay toobarka ay ku qaateen madaxweynaha ciidamada waxa uu kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan howlaha loo dhaariyay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warbixinta jeneraalka iyo ciidankan oo muddo dheer ku jiray toobar aanan filayo maanta inay u diyaarsan yihiin howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta waxa ugu badan ee cabashada ciidankuna ay ahayd gormaan hawl galeynaa iyo dugsiga ku sii jiraynaa marka taas waxaan horta inaad ii sheego maanta koorsadiina waa xidhan tahay hawlgalkiina uu bilaabanaya taa marka laga soo tago aad baan ugu mahadcelinayaa macallimiintii ka qayb qaadatay iyo saraakiishiiba muddadii tababar ku socday oo aan wax badanna xoogaal u ahaa iyadoo aan muddadii tababarku socdayna wax badan xoogaal uga ahaa sida uu tababarka u qaadanayay aad baan ugu mahadcelinayaan u hambalyeynaya qof kasta oo ka qayb qaatay tababarkaas hadal dheer uma baahna warbixin dheer ma loogu talagelin waxaan ugu talagalay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga maro dhalin doono cadowgaan la dagaalamayna waa ku jirkeen oo kale waa ku magaceen oo kale wata waa ku si walbaan isugu waxaysannahay laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdan oo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo maanta hooyooyinka ku goolboon deegaanada ay joogaan way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qato oo inoo yeedhayaan taas daraaddeed aan u diyaargarowno aan soconno mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore sababtoo ah dagaalka marka la gala dee dhaawac iyo dhimashii wax badan way jiraan maanta waxaa aad idin ku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka oo ay noqonayso inaan hadda kadib haddii ilaahay yidhaahdo aan ciidanna isbitaal shacab iyo beele loo qaadaynin dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filan ay yaalaan haddii ilaahay yidhaahdo jeneraale adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyaasha ciidanka aad baad u mahadsan tihiin waxaan idiin rajaynayaa guul dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo doodbixi doonaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jubbaland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleeda loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka dib u xoreynta uu ku baaqay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud maxamuud ruure warbaahinta goobjoog muqdisho shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah